marka anigu shakhsiyan waan taageersanahay in la wada hadlo oo ay Somaliland ay wixeeda ka hadasho oo meel kasta ay la tagto runtii waan taageersanahay qolyaha kale dan meera konfereedkana ee ragga madaxweyneyaasha Soomaaliya kasoo ahaan jiray imika Somaliland waan ogolahaydale wada hadalkana haddana dhinac ka diidan waqtigan joogeen bay runtii dan wax qaban lahaayeen hadday dan wax qabanayaan oo aniga wax weynay iguma sii muuqdaan oo kaa inay inay waxay Soomaaliland soo sidaa muuqdo ayaa markii hore la arkay qolyahan maamulka Puntland ay hadlayana iyagu dan waa iska caana Soomaaliland way ku maran yihiin Soomaaliland ka federaalkaana way ku maran yihiin oo way ka dhaqaaqilaada kuwii u tagay Soomaaliland ay meesha u tageen xunaha ay hayaan oo way ku maran yihiin dad fara badan oo raaska inta raaska booyskaad nooga meesha inay haystaan intii kale xataa meesha kula noolayna waa lagu maran yahay oo iyana waxba kuma hayaan marka iyaga mowqifkii laga eegayo waa carqaladaas sun ee wax runtii ma keenin mowqif oo kala ah laakiin waxaan anigu ku talin lahaa wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa ugu muhiimsan dadka ay ka mid yihiin waxaas ay wadaan oo dana leh dadka ka mid yihiin danada baa wada dowladda markaa inuu walbid wadan gaar leedahay waliba dowlad waa kala kaankaan wadan gaar leedahay wada Soomaaliland kuwa danaynayaana tan waxay danaynayaan inuu bay u danaynayaan dan ayaga wadan ma jiro kuwa Soomaaliya danaynaya danaynaya inuu bay runtii u danaynayaan ayuunbay u wadaan marka waxa aniga iga quman haddii ay run ka tahay dalalka danaynaya Soomaaliya iyo Soomaaliland haddii ay run ka tahay Soomaaliya dowladdeeda iyo dadkeeda haddii Soomaaliland ay wada hadlaan ay run ka tahay in programka wuxuu lagu heshiiyo lagu soo afjaro waxaana wadada keliya ee lagu geli karta aniga shakhsiyan ilaa boona waxa weeye Soomaaliland faraahin laga qaado kuwa Puntland looga yeeray in faraah laga qaado kuwa Soomaaliya looga yeeray Muqdisho jooga in faraah laga qaado fargelinta lagu hayay dadkeedii la kala kacay in qolob meel looga yeeray in la sii daayo Soomaaliland ma inay shaqeyso dadkeedii isugu yeedho ee dad cabanaya jiro taan qaybta ka cabanaya ama bariga Soomaaliland ay joogaan ama yacni meel kale ay joogaan waxa weeye in Soomaaliland iyada oo Soomaaliland protectorate la isu yimaado oo programka Soomaaliland ee hoggaankeeda iyo waxgaradkeeda ay hoggaamiyaan oo la isugu yeero oo la wada tashado oo la wada hadlo oo wixii lagu kala cabanayo laga heshiiyo saamaynta laga heshiiyo oo dad baarlamaankii waa tan doorashooyinka soo socda iyo dowladii hoose ee wixii leh ee kursiga madaxweynaha mooyaane waxa weeye deyntii ka oodan doorashooyinka hadda way taagantahay wax laga heshiiyo la wada galo xisbiyadii la wada furto intaa ka hartan xisbiyada qaranka arrinkaa yacni runtii la doogsiiyo laga wada hadlo dadna doorashadii la wada galo xisbiyada iyo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka iyo waxba la wada galo Soomaaliland la wada leeyahay oo lagu kartay la wada dhiso inagoo reer hooyo oo Soomaaliland waxa inoo dhan yihiin Soomaaliya aynu wada hadalo waxaynu ku wada hadlaynaba iyagana waxa u fiican in intaa yana shaqaystaan oo dastuurkana inaan inagu ku shaqada ku lahayna inay waa dastuur Soomaaliya ay waxa dastuur ma noqonayo waxa weeye ay ka daayaan oo intooda waxtabaystaan oo ay dhaqankooda isugu yeedaan oo maamul goboleedada ay isdilayaan ay heshiiyaan oo ay wax meel soo dhigtaan waa inu wada hadalo iyadoo kolo waliba waxay soo qorax karatay oo barnaamijkeedu u dhan yahay inu marka ay isu imaadno wada hadalo waxaynu ku heshiin karayna ku heshiin karayna marka dalalka kale ee caalamka ee danaynaya arrinkaasina hadday dadka tahay ama ha noqdaan dalalka deriska ama ha noqdaan kuwa markaa maareyka dowladaha waaweyn caalamka ha noqdaan ama UN ka ha noqdaan ama cidii kale dalalka ha noqdaane hadday dan kale yihiin oo Soomaaliya Soomaaliland wax lagaga heshiinayo god yihiin wadada loo mari karaa waa taa waa in Soomaaliland faraa waya qaada iyagu wada hadlaana wixii ka dhigmarayo siyaasiinta meelaha ka kaga maqbalay intooda dhan xaqiiqadkooda wuxuu isugu yeedhaan mar hore dhamaysteen oo wuxuu yidhi Soomaaliland way dhisan tahay laakiin wixii lagu kala cabcabanayo wixii dhimaban in dhamaystiro inagu waynu si gaara Soomaaliland isugu nimaadno isaabaynaaba aanu aaminsanahay.